markii uu hadraawi meelahan marayay ilaa burco ilaa iyo kismaayo ma gaadhay mise baydhabo ka soo noqday ilaa kismaayo tuulo walba dadku waa taagnaayeen oo waa sugayeen oo warkiisa dhegtay u raacayeen oo war ay fahmayeen buu ah hawshan baaxadda leh ee aad haysaan wasiir fiqi iyo wasiir cabdixakiimba waa niman firfircooni iyo yidhi diilo iyo nolol badan ay ku jirto taasi waxay sababtay markiiba inay hawlihii loo igmaday isla markiiba wax ka qabtaan wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda federaalka iyo xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyo prime minister xamse cabdibarre ay ka filanayso in waajibaadka waaweyn iyo ballanqaadyada waaweyn ee aanu geynay golaha baarlamaanka iyo himiladii madaxweynaha inay fuliso waa wasaaradda u igman arrimaha nabadda budhigga u ah saldhigga u ah dhidibada u ah waa wasaaradda la rabo inay soo idlayso soo dhammaystirto arrimaha federalismka la xidhiidha waan ku faraxsanahay wasiirada inay halkan fadhiyaan oo ay ka warramayaan duruufaha iyo waayaha ka jira deegaanadii gacmo wadajir bay wax ku qabtaan waa wasaaradda la rabo inay wax ka qabato dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda run ahaantii aad baan wasiirka uga mahadcelinayaa inuu ictiraafo labadii mas-uul ee halkan generaalka iyo guddoomiyihii hore haddana xildhibaana raggaasi wax badan bay u hureen inay magaalada gaalkacyo nabad noqoto wax badan oo guddoomiyuhu eheladiisii ugu dhoweyd iyo walaalihiibu in badan ku waayay sidaad ogtihin nabaddu markaa qiimo yar ku iman mayso in fadhiid la ahaado meel la fadhiyo ku iman mayso odhaah iyo arrin la-aanna ku iman mayso wasiir markaa qofka aan qirin dadka kale waxay qabteen isna beri la qiri maayo doorkiisa arrintaas waan u mahadcelinaynaa mas-uuliyadda iyagoo weliba garab badan aan helayn ayaamo fara badan bay halkaa usoo fadhiyeen iyaga iyo rag iyo hablo kaloo badan waan idin mahadcelinaynaa taliyaasha iyo mas-uuliyiinta kaleba walaalayaal waxaan rabaa bal inaan soo ururiyo qodobadii dhowrka ahaa ee laysla meel dhigay markay culimmadii hadashay haweenkii hadleen civil society-gii hadleen aqoon-yahanadii afyare iyo raggaas ay ka mid ahayn arrimahan cilmi baadhista ku sameeya hadleen iyo mas-uulka ka socda jubbaland agaasimah kaamil oo xusay arrinta aasaaska ah waxaan la yidhaahdo poverty reduction afka frenchiga lagu yidhaahdo in haddaan saboolnimada la dagaalamin nabad lama heli karo naftu qiimay ku yeelanaysa markaad wax haysato marka kale laakiin waad iska waa kan dawilkii soomaaliyeedba badaha isku qaadaya oo dooni aanad ku tagteen 10 kilometer ilaa iyo isoranaya ku tagay italy iyo mataqaanaa spain cidhifyadeeda waxaynu wasiir isla qaadanay kulan weynaha dee kulan mar haddii la galo waxbaa laga soo mataqaanay ururiya horta in nabadayntu ay tahay hawl isku cufan oo raran oo qaybo badan leh oo aan ahayn hal shay oo la qabanayo inay noqoto nabad loo dhan yahay oo aragtida haweenka dhallinyarada dadka nugul barakacayaasha odayaasha cid walba aragtidoodu ay ka dhex muuqato aanay noqon nabad dibadda laga soo waariday waa run afyare markii uu hadraawi meelahan marayay ilaa burco ilaa iyo kismaayo ma gaadhay mise baydhabo ka soo noqday ilaa kismaayo tuulo walba dadku waa taagnaayeen oo waa sugayeen oo warkiisa dhegtay u raacayeen oo war ay fahmayeen buu ah laakiin haddii la yidhaahdo in bakaadi cidhifkeeda lagu shirinayaa civil society-ga dadkii fahmi maayaan waxa iyana xaqiiqo ah in economic foundations-ka khayraadka dalkan yaalla in dadku ay access u yeeshaan arrimahana waan isla meel dhignay shaqa la-aanta dhallinyarada haysata halis weyn weeye oo run ahaantii aasaas u ah nabaddarada aqoonta aqoontu wax badan bay kaa reebtaa oo xun wax wanaagsan oo wax badan oo wanaagsanna way ku faraysaa waxaan laakiin idinku bushaaraynayaa
marka horta wasaaradda doorkeeda aan ka baxay barnaamijyadii stabilization-ka iyada laga rabaa, federalism-ka iyada laga rabaa, nabadaynta iyada laga rabaa, doorashooyinka iyada laga rabaa, aad bay u rarantahay wasaaraddu marka. Macnaheedu waxa weeye gurmad badan bay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay beesha caalamkan oo ku mahadsan yihiin doorka ay ka qaataan. Waxaana hadda u sii raacdaa wasaaraddii gurmadka iyo gargaarka qaabilsanayd waa la baabiiyey, hay-ad baa la aasaasay, guddoomiye halkan u fadhiya, waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waajibaadka u weyn ee ah in abaaraha loo gurmadana dee iyagay sugaysaa, taana waanu ogsoonnahay, si dhowna waanu wada shaqaynaa, guddiraan ku wada jirnaa wasiirka. Waxaan intaa kaga baxayaa markaa doorka wasaaradda, wasiirkuna waa fahamsan yahay, idina waad ka dhargsan tihiin wasiirada iyo mas-uuliyadda halkan fadhiya. Xukuumadda iyo inta ka sarraysaana waa in hawsha la qaado, waanuna la wadnaa. Waxaa laakiin aan rabaa inaan ilan laba uun wuxuu yidhi warsaynu u ildarannahay uma alaliyin. Waxaa hubaala hadda dadka Soomaaliyeed, haddaad wasaaradda caafimaadka eegto, barnaamijyo 400 million oo caafimaadka dadka nugu lagu gaadhsiinay ayaa ka socda. 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, kharash intaa leeg caafimaadka lama gelin jirin. Waxaa hubaala wasaaradda waxbarashada haddaad eegto, intaasoo 400 million baa waxbarasho lagu bixinaya. Wasaaradda biyaha 400 million baa lagu bixinayaa in dadka biyo la gaadhsiiyo. Kalluumaysiga, beeraha, xoolaha, horta waxaasoo dhammi waxay ku yimaadeen tacabka iyo dadaalka idinku aada samaynaysaan, iskaashiga dowladda federaalka iyo gobollada ka dhexeeya, wada xaajoodkii laga galay deyncafinta, midhaheeda marba dowladda ka dambaysa ayaa sii maalaysa. Ogaada markaa waxaanoo sharar aada u fadhidaan iyo shaqadaan qabanaysaan, wuxuun bay dadkii u dhalaysaa? Deyncafinta markaynu gaadhnana, kharashaadka la gelinaya adeega bulshada, dowladnimo waa adeeg, wuu sii kordhaya. Markaa baltaan ayaan loo daymalaan. Waxaan kaga baxayaa gabyaa weyno gabay xaddi la oran jiray baa wuxuu yidhi, sow godobi surinkaad martaba walba waxasay sababtaad un maaha, sow nabadi gogoshaada ood sirato un maaha. Yacni haddaad nabad haysato meeshaad doontaad seexanaysa, gogol bixata uma baahnin. Soomaali way ka dharagsan tahay colaad, hadda waxay u ooman tahay waa nabad. Colaaddu waxay inagu hadhay intaynu nimankaas ka bixinayno. Wixii intaa ka dambeeya, tamarteenna iyo tayadeenna iyo awooddeenna beeraha iyo badaha.